kolba cidii gacanta ku haysataa la jiifiyaana banaan, yaa la toosiyaana banaan, la joojiyaana banaan, la jiidaana banaan, kolba cidii haystay ay koob iyo labadii kun iyo kowdii markuu samaysmay udub baa haysay. Udub way qabatay dowladii Riyaale, way sameeyeen doorashooyin, laakiin waxay aaminsanayd ba saddexdooda xisbi inuu jirayaan ilaa yowmal qiyaama. Doorashadii muu qaban markaa dowladaha hoose, tii doorashooyintii wakiilada ee 2007 dub uu dhigay, tiisii dub uu dhigay, dastuur ku dhaqmay markaa ma jirin. Riyaale wuu qabtay doorashooyin, ha, laakiin dastuur ma xurmaynin, waayo kursiga marka sadu fuusha waa hawleetay. Laakiin sida lagaaga kiciya xataa ka dimuqraadiyadda ee dibadda, waa adiga arkaya Trump inuu ilaa maanta qaylan ayuu leeyahay kursigii aniga helo waa layga qaaday. Waa dowladii dimuqraadigeeda boqolaalka sano dimuqraadiyadda ahayd. Waa sidaa way ka keenana dee si yaroo xarfad unbu u odhanaya meeshii inay isaga haysta. Halkana waxaa jirta dastuurka guurti aynu ugu bannaynay inay wax kordhiso. Markaa maba fogeeyay muxuun buu odhanaya ninkii madaxweyne meesha ku fadhiyay guurtidii intuu la hadlo iyo komishinkii oo labadiiba isagu uu taladeedii gacanta u hayo inuu idhaha dee ma qaban karayna hal inuu kordhiyo, labadiiba kuwan waxa odhanaya ma qaban karayna hal isoo kordhiyo waqti, kuwan waxa odhanaya mar haddii dee sidaadu ay garatay komishinkii doorashooyinka waynu kordhinay. Isagaa sidaa loogu kordhiyey oo laba sannadood loogu kordhiyey, siilaan yaayin wuu qaban waayey. Xisigan imakale doorashada ha naloo qabto ayaa yidhi masuurkii baa la afuufayaa haddii doorasho dhici weydo. Maantana doorashaa la qabtay buu leeyay. Maxaad u qaban weyday markaa? Uu qaban waayey laba sannood iyo dheeraad baa siilayo ku dhiyay, laba sannood iyo bal muddo ku dhowey. Maxay dastuurka u ixtiraami waayeen? Way qaban waayeen. Waxay yimid doorashooyinkii kale ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, bal yaa isa saaray doorashooyinkan? Yaa yidhi ha la isa saaro. Waxaanu maqalaa qolooyin lay garyaqaanaan hoo yidhaaha kalimaka maxkamadda ka soo baxay iyo ururada marnama xeerkoodii oo weli waynu soo maraa meesha. War xageeba xeerkan lagu bedelay 2019 la bedelay ee markii labada doorasho la isa saaray, iyo xaq u siiyey madaxweyne iyo mucaaridku inay ku heshiiyaan inay doorashooyinka isa saaraan. Miyaanu xeerhoolin? Xeerka ayaa bedelay. Ila xeerka waxay ahayd in xeerkii la bedelo, leela war xeer baa inoo yaalay. Weenayna sugaysaa doorashee, maxaynu ka yeelayn? Lama odhan ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.